أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله أمير أبا إن سلام يا دمانتي يا دمانتي أبا إن سودويني يا ما يا ما نسكجول كي قاد وقسمي أنا كل حال أبا إن سلام سودويني يا عدد عصب سودواد إن شاء الله إن the comment يقع وروح لبضنا يسو جينيسي ولا أبا ما سنتين إن شاء الله أرددين وعطتين لأنه قدر إن شاء الله وعيدين قدر دونا ولا ليا رحيح الله يسافر إن شاء الله. Basic sentences: the milk is white. The عشر وحويان أو in sentence أو add وسهلا مستوى كبار نيسي وحو وحو يحي مغرتين أيان كبار نينا إن شاء الله like green, yellow معنى عقار قدود فاسد وح لو تلمامو وقال إن شاء الله. The milk is white. The milk is white. The rice is white. The cat is brown. The cat is brown. The car is red. The car is red. The apple is green. The apple is green. The eggs are white. The bicycles are yellow. The bicycles are yellow. The pens are green. The pens are green. The ball is black. The ball is black. The grass is green. The grass is green. The flowers are orange. The flowers are orange. The books are big. The books are big. The fish is big. The fish is big. The dog is small. The dog is small. The floor is brown. The floor is brown. The skirt is new. The skirt is new. The sky is blue. The sky is blue. This is called a skirt. Skirt. The sun is yellow. The sun is yellow. The house is big. The house is big. The shoes are new. The shoes are new. One more time. The flowers. Let's start from all the way here. The milk is white. The milk is white. The rice is white. The rice is white. The cat is brown. The cat is brown. The car is red. The car is red. The apple is green. The apple is green. The eggs are white. The eggs are white. The bicycles are yellow. The bicycles are yellow. The pens are green. The pens are green. The ball is black. The ball is black. The grass is green. The flowers are orange. The flowers are orange. The books are big. The books are big. The fish is big. The fish is big. The dog is small. The dog is small. The floor is brown. The floor is brown. The skirt is new. The skirt is new. The sky is blue. The sky is blue. The sun is yellow. The sun is yellow. The house is big. The house is big. The shoes are new. The shoes are new. ولعلهي عشر كان محالقي بدكي نقار كود إنه سهلين يا حي إن شاء الله بدكي نقارن وكو عدكي هالقي يابا إن شاء الله مركو لعلي ماشي محاربة إنا أفرستيد وحا سينجلار كا وحا بلرال كا سيدا إنا أفرستيد عربا سيسوك البدل عيان إن شاء الله مركان هاد كان فرستيد this the milk كوان وغري ومغع milk rice cat it's like the subject and this is the verb and this is objective wuxuu noqonayaa kum wuxuu noqonayaa adjective sababto adjective waa qeexe wuxuu qeexayaa wuxuu qeexayaa noun ka magac iyo qeexayaa magac ayuu wax ka sheegayaa so the milk is white hadana milk ayuu cad yahay markaas wax la qabanayo meesha ma taalo markaas wuxuu noqonayaa ahaansho the baby wuxuu yahay wuxuu tahay waxaas ayuu ku leeyahay so caanaha muxuu yahay caanaha waa cad yahay caanaha waa cad yahay marka cadaankani wax ka sheegayaa maxaa cad caanihii baa cad So this is one noun ki magaciwayan kanna wa adjective.
وأدجكتيف ما قرأت إن شاء الله. So the milk عنا is white. عنا وعديهين. عنا وعديه. كان وعم is white. Milk is white. The rice brisk is white. Brisk وعديه. Brisk وعديه. The cat is brown. بصدق white brown. وكافي وكافي وكل brown كافي عندنا إن شاء الله. The cat is brown. كافي وين. The car is red. قاريه وجدودني هاي. The car is red. قاريه وجدودني هاي. The apple is green. Apple كوي عقارية. The apple is green. Apple كوان موجود. All وحويان وحكلية. هذا وحن قلينا بلورالكا. The eggs. وكمها are white. ويعد مارت. مارك وبلورالي هاي. هلكم حين نقوليسا are. ماركو singularي هاي. هلكم حين نقوليا is. ساو غال. The eggs because of the s. بلورال هدان s كاقعدو. وحن نقوليا singular. هلكم حسو بدليا is. So the eggs are white. وكمها ويعديهين. The bicycle بشكلات ياشا are yellow وجالو وجالو وجمعويان. The bins قلمها are green ويعقاريهين. So دا من قلمات وجمع are وحيين كان مارتا من نقضو إن من كان مارتا إن قيحها أنا وقلي مكد هالكن كدك تجمع هالكن جمع كمان ليس because كان وحويان وحقيحية wuxuu kan yahay boo sheegaya magarta so waxaad u baahan laga dhigay the pens are kan iyo kan baad for noun ka iyo verb ka soo raaca verb ka soo raaca ayaad isku fiirineysa in I is match kareeyaan I is agree kareeyaan magasta so haddu kan plural yahay kan plural buu noqonayaa haddu kan singular yahay kan singular buu noqonayaa waa saas oo kale insha Allah the pens qalimaha are green waa cagaar the ball baloniga is black waa madow yahay The grass ka ama oska is green. Wuu cagaaran yahay. The flowers ubaxyada are orange. Wa orange weeyaan. Anaga orange baan dhana. Orangeada orange baan dhana. Orange color. The books are big. Books way weeyaan. Big another word or adjective wax qeexaysa books way qeexaysa adjective weeyaan insha Allah. The fish ama malayga is big wuu weyn yahay. The dog eygu is small wuu yar yahay the floor dhulku is brown that means dhulku waa brown waa kafe weeyaan the skirt are gray ina ku dara fiicnaanta the skirt is new and goonada way goon skirt waa goonooyinka gabdhaha gashtaan the skirt is new and goonadu way cusub tahay the sky cirku is blue cirku waa blue weeyaan cirka insha Allah the sun qoraxda is yellow qoraxda waa jaalo the sun is yellow qoraxda waa jaalo the house guriga is big gurigu weyn yahay the shoes koba are new koba wuxuu cusub yihiin marka walaalay waxa rabaa inaad fiirsato wax singular iyo plural ku fiirsato insha Allah iyo ereyada oo maanta qeexida aan rabaa inaad bartin insha Allah the milk caana is white wuu cad yahay the rice bariiska the rice is white bariiska waa cad yahay the cat is brown bisadu waa brown or cafe weeyaan the car is red gaariga wuu gududan yahay the apple ka ama tufaaxa is green waa green weeyaan cagaar weeyaan the eggs ukumaha are white ukumuhu way cad yihiin the bicycle bishkiliyasha are yellow waa jaalo the pens qalimanka are green way cagaaran yihiin The ball baloniga waa hal baloniga is black wuu madow yahay waa hal baloni ba ka hadlay The grasska is green wuu cagaaran yahay The flowers ubaxyada are orange waa orange weeyaan The books are big bookta way weyn yihiin The fish is big malaygan wuu weyn yahay The dog is small eygu wuu yar yahay The floor is brown floor ku waa cafe weeyaan the skirt goonada is new way cusub tahay the sky cirka is blue waa blue weeyaan the sun qoraxda is yellow way jaalo weeyaan the house is big gurigu weyn yahay the shoes are new marka walaal waxaan rabaa inaan sheego the markaan dhaho the sun markaan daamin waxaan aniga waxaan isla ognahay oo kale weeyaan laakiin as sun hadaan ku dhaho qoraxdu as sun hadaan ku dhaho sun horta qoraxdu waa wan hal Let's say skirt hadaan ku dhaho kale. Any skirt in mid goono walba noqon karta. Skirt hadaan ku dhaho.
ma garanaystaan ka laakiin da iskeerta haddaan ku dhao goonadaan ka hadlayo goono aan isla ognahay ani adiga waa waxaan aan aad isla ognahay magar waxaan isla naqaano marka kushee da aan ku tilmaamay damit waxmaan tilmaamaya oo aad ila ogtahay waa saa laakiin waxaad ila ogeen waxaan dhihi waxaan ila ogeen maarta ilaga waxaan dhihinaya a iskeer a goono a floor dhul a san a house guri a shoes kobo saaso a haddaan ku dhao ku rabu noqon karaa ma garan kar laakiin haddaan da ku dhao da waxbaan ku tilmaamaya waa saa insha allah marka walaale qaan baa idin rajeynaa insha allah i hope inaad ka faa'iidaysteen insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.